بسم الله والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا ليال سود وهذا وأنا سلامة ولا شين صفية فارح باندي إن وحن هلك أنسو قلة quickly إن أنا وحير رؤيدين فأيديه ووقت جي جماعة كتير إيه صهرة عيد اللقب صداني وجرج جوجو جزاكم الله خيرا إن طب جسا وعركتان تايتل كي وحكو قرن إنجليش أهان وحكو قرن إن ماركتي purpose of discipline محيطه وحقو باهن النفس دين إن حكمينه een su'aashaasna aan soo qaatay topigaan waxaan ka soo dhaxbaxsaday su'aalo la isoo qoray oo dad walaal ay soo weydiyeen marka waxaan jecelaystay intaan qof individual ugu jawaabi lahaa qof walaalka ah in uu maaragtay iga codsaday in aan adinkoo dhan idin soo wada gudbiyo si aad uga faa'iideysataan jazakumullahu khairan maxay tahay waxa ugu baahanahay nolosheena in ay maaragtay discipline waxa laga wada xakameeyo in nafsadeena xakameeyo maxay tahay purpose-keeda koow su'aashaas intaan ka jawaabin وحد ما ركتي وحن ربينا وحير كتابته ما شاء الله إسلام أنا ورتا الحمد لله وحول بو إسلام كوكو سابسن discipline وتا every single thing عسى مين إنه نلشينا وات discipline وحكسو بالله ذا كو صلاة ذا وحيل ذا وقاتي وقتي يلا ذا هاي وإنه وقتي ذا كنت كنت وات discipline وحكسو قدر رمضان كحليه وحيال الله جاربة وحيال الله وقلا ذي نلش هذه كلها هدنا فيري مركا جورستيد أما ما ركتي أما family أيه لتيد وحليه rule and regulation marka anuu waxa ku weydiin lahaa su'aal maxay tahay waxa ku adkay oo nafsadaada ka dhaadhicisay oo aleed aniga nafsadeeda ma xakameyn kiri oo wixii maareeyta ruulka kuma socon kiri wan hadii adigi weyna ruulka ku socon weysay anigu si jump gareen maxay tahay role model ka marka aan u reebin ama moralka ee ilmaheena ee fiirnayaan hadii qofki weyna uusan lahayn wax jadwal ah hadii aadan lahayn aad soo kacday subaxii waqtiga kugu dhacay ama aad yani ama shaqo aad ama iskuul aad ama wax aad still waqtigaaga yani macna kula lahayn oo waqtiga uu kula noqdo waqti iska socdo only aad qadar siisid markii ay ku dhahan balan aad leedahay ama balan meel lagaaga waxeyo taas wixii ku sheegaysa in only aad ku dhaqaaqaysid rule and regulation ay ku sameeyeen maareekta banaanka dadka banaanka ay sababta waxaan ka wadaa dadka banaanka ama dawlad ha noqoto ama ha noqoto aan balan dhaqtar waxaas ha noqoto ma only markaas ma ilaalisa mise waxa ilaalisa balan adiga aad leedahay oo respect isku siinaysa nafsadaada oo gurigaaga rule and regulation aad ka sameysid rule and regulation kasna waxa ka wada gurigaada inaad wax dhigtid aad ku qortid aad tiraahdid this is the rules guriga ka socda waaye ruulka waxa waaye oo yacni diinta islaamka in ilmaha ma aragto waqtigaas ama nafsadaada adiga aad ka bilowdid waxa ogaataa jiilka aad korinayna ilmaha in ay anaga ma aragto sawirkii anaga naga arkaan ay ku dhaqmayaan at the same time in yacni ay ku sii dhaqaaqayaan sababtoo adigii weynaa waxa leedahay ma awoodo yacni aniga inaan nafsadeeda discipline ku sameeyo waxba raba inaan barto waxba raba meelba inaan gaaro laakiin waxa malihi moogta wax kugu kalifay waxaad siisay freedom maskaxdan kugu taala freedom siisay maskaxdana waxay ka qaadataa adiga ka qaadataa command adiga xukuma adiga gacanta ku haya oo meesha u jeedisa adiga u ogalaan kara wixii u fiican sababtoo ah waad qaabishay oo waad ogalaatay wixii banaanka ahaa sida dhaqtarka bilmihiisi waa ogalaatay in aad on time tagtid in aad iska ilaalisid ayaga dartood aad u tagtid waxa kale oo ilaashatay hadii aad leedahay meel office ama meel ballan aad ku leedahay waa ilaashatay sababtoo ah waxa isleedahay yeesan dadkaas ay kula yaabin laakiin adiga nafsadaada adoo nafsadaada respect ku siinayo jadwal ma sameysatay oo adiga ku fiican oo adiga gurigaaga ku hormarinayo taas waa mid haddii aad tahay qof aan samaysan musku dayaysa ilmaha yarka inaad ku qaylisid haddii ay wax qaldaan haddii ay yacni ay kasoo bixi waayeen wixii waxaana ogaataa ilmaha inay xasuustooda number one from waalidka uu yahay number one uu yahay dadka macalimiinta ah lambar maaragta ugu horeeyana hooyadii aabaha oo guriga kula nool haddii adiga jadwalkaaga u toosnin oo gurigaaga yacni aysan ahayn wax nidaam aadan ku soconin waxaa ogaataa nidaamkaas inay ilmahaasna lahaanaynin waxa kuu diidan nidaamkaas waxay tahay waxaad raacday yacni maskaxdaadiinaadan dhegeysan which is waxyaxawaa an intelligent kaa dhigaayo maskaxdan adiga kugu taalaa jirkii asagii xukumaa maskaxdaada wixii go-aankii kuusoo tuurto sababtoo ah waa ogtihiin decision makingka oo allah subxaanahu watacaala oo maskaxdeena ku abuuray prefrontal cortex oo anagu dhan naga dhigtay ibni aadana xayawaanka naga duuday sababtoo xayawaanka ma lahan caqligaas ay iskugu imaadaan ama caqligaas ay wax ku kala gartaan ama caqligaas ay ku doortaan wixii u fiican iyo wixii aan fiicnayn ama caqliga ay god hadduu rob da'ayo ama meel ay ku raadsadaan ma laha laakiin adi maalin kasta waxaa leedahay go-aan gaartaa every single time go-aan gaartaa waxaa go-aan gaartaa laamiga markaa guunisid in baawurka iska ilaalisid waxaa go-aan gaartaa what type of food inaad cuni lahayd waxaa go-aan gaartaa meeshaa seexan lahayd inay yacni meel decent ay tahay
لكن go'aanka kale oo agaari lahayd oo waqtigaaga ku ilaashan lahayd oo gurigaaga discipline uga dhigi lahayd inta dadka banaanka discipline kiisi aad u maharagta fulfill ugu sameysid oo u ogolaatid iskuulka balamihiis oo kale ilmahaaga markay u lahaadaan ama adiga nafsadaada u lahaatid maxaa ku diida adiga mid adiga ka soo baxday inaad sameysid mid adiga kugu kooban oo aad tiraahdo aniga maareeyo gurigeega jadwalkaas uu leeyahay qaabkaas iyo waqtigaas uu leeyahay wax walba waxaan ku sheegaa haduu jadwal adduunka ku socdo wax walba way hagaagayaan haddii adiga aad iska bilaawday jadwalkaas oo gurigaaga ku dhaqaaqdidna waxaa ogaanaysaa inuu qofka banaanka jooga xataa adiga kugu dayan karo meesha adiga dadka banaanka ku dayan lahayd wax adiga aan ku fiicnayn aa u sameyn lahayd only clear because ballantaasaa leeyahay oo aad ku dhaqaaqdid ama waxaa maqlaysaa inuu qofku dhaho beri ballanaa leeyahay ogow yacni beri ballanta meeshaasaan leeyahay laakiin gurigaaga qof markuu kuu imaanaa ma tiraahdaa ballan iigu imow ma tiraahda aniga ballanta yacni igu imaanaysa markaas waqti aan wax akhrisanayo waay ama wax maaragtay aan ilmihiigu u samaysanayo ama wax maaragtay ama xaas haddaad tahay oo aad leedahay waxaan waqti la qaadanaya zawjkayga ama zawaajkayga waqti la qaadana ma tiraahda yacni ruulkaas iyo regulationkaas gurigaaga establish ma ka dhigtaa hadday yes tahay waad liibaantay maasha allah hadday no tahayna is too late ma ahan adduunka wax too late ah ma jiro right now waa ka bilaabi kartaa jadwalka fiican gurigaada ka samayso gurigaaga number one maanta haddaa isku dayn in adduunka asaxno cid saxi karta male nafsadaada saxi kartaa midda adiga kugu taalo besaa saxi kartaa taasna waxaa ku saxi kartaa maskaxdaada adiga inaa remote control unoqotid maskaxdaada sida dadkan ee technology remote control TV kugu qabtaan inaa u qabatid inaa fahantid waxa adiga kusoo galaya maaragta maskaxdaada iyo wixii kaa baxayo markastana waa kusoo celceliyaa the best person waxa ah qofka xakameyn karo nafsadiisa qofka xakameyn karo maskaxdiisa oo barta maskaxdiisa si u shaqeyso maskaxdaada barashadeedan aan idiin dhahay markastaba barashadeeda wallahi waa very easy sababta waxyaalo aan lagu dirsan waad dhex gashaa waad barataa easy kuu tahay laakiin maxaa kugu adkay wax very simple ah aa ku ogaatid monitor aa ku sameysid maskaxdaada sida markii aad maaragtay wax soo gadatid oo cusub aa u fiirinaysid monitorkaas ku samey waad maxaa maskaxdeeda soo galo maxaa yacni markaan xanaaqsanahay markaan aamusanahay what am I thinking maskaxdeeda maxaa soo galo maxay ii diiday inaan timetable samaysto su-aashaas isweydii haddaa isweydiisid maxaa timetable ii diiday inaas waxaa kuu soo baxaya distraction badan waxaa kuu soo baxaya dulduleelo badan oo adiga marka hore aadan fahmin laakiin ma aadan siinin time marka waxaa dhihila waa ka baxayaa jazaakum ullah khayr nafsadaada time sii waqti sii ku ogow waayo jadwal u samaysan la'dahay jadwalkaas banaanka oo aad ku raacaysid waxaa kasii muhiimsan kan guriga aad ku samaysay sababtoo ah maanta dadku waxay u badiyin kii banaankii qaati ka taagayay sababtoo ah wixii aasaaskii hore ma lahan aasaaskii guriga waay kan guriga haddaa la qabsatay jadwalkiisa ballantiisa aad la qabsatay waxay kuu fududaanaysaa ballamaha kaloo banaanka ballamaha kaloo banaanka ma dhibsanaysid waxay kuu noqonaysaa enjoyment because adigiyaaba already qof xataa dhisan qof ballamihiisa iyo waqtigiisa ilaashanaya tahay ilaahayn wuu kuu barakeenaa sababtoo ah 24 saac haysataa 24 saacadood nafsadaada ku xakamay owlaadana insha allah owlaadaasna waxay example ahaan u fiirsanayaan annagana fiirsanayaan marka jazaakum allah khayr waxaa usoo galo waqti yaroo ahaystay aad ba u mahadsantihiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu